ಈಗ ನಗತ್ತ ಓ ಆಗೋಂತ ಆಗೋಂತ ಅತುರ್ಲಿಗೈಸಿದ ನಗತ್ತ ನಗತ್ತ ಇಲ್ಲ ಅಯ್ಯೋನು ಕುಗುತ್ತ ಇಲ್ಲ ನಗತ್ತ ಮೋ ಈ ಕರ ಏನು ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕರ ಏನು ಅಡಿಗ ಇವಳ ಮತ್ತರು ಆ ಮಾತು ಅಡ್ಲಿ ಕೈ ಸೈ ಮಾಡ್ತಾರ ಸಗಾಲ ಕೈಸಿ ಓ ಇಲ್ಲ ಹೈ ಕಬ್ಬಕ್ ಓ ಕುಮ ಖಬಕ್ ಓ ಅಕಿಲ ಖಬಕ್ ಓ ಇಲ್ಲ ಹೈ ಖಬಕ್ ಯಾ ಓ ದೀತಾದ ಹೇಗೋ ಓ ತಕ್ಕೆ ಕದ್ದೆ ತುಳ್ಮಿಗೆ ಅನ್ನ ಗದ್ದೆ ಮಾ ಕುರ ಅನ್ನ ಅನ್ನ ಕದ ಇಂಥದ ಮೇಲೆ ಕಚ್ಚೋ ಗಾಡಿಗೈಗೆ ಹೋಗ ಸಾರಿ ಸಗಾಲ ಫೋಕಲಿ ಆತ ಓ ಇಲ್ಲ ಹೈ ಖಬಕ್ ಇಲ್ಲ ಹೈ ಖಬಕ್ ಓ ದೀತಾದ ಹೇಗೋ shacabka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda naase hablood ee magaalada hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey maayarka caasimadda cabdikariin axmed mooge oo ay sheegeen inuu xayiraad saaray dhul ay lahaayeen waxa ayna ka codsadeen duqa hargeysa inuu xayiraadda sharci darrada ah ka qaado dhulka ay leeyihiin waxaanu doonaynaa anu agoon baan ahay haddaan agoon ahayna xaalaqaun bay ogsaan mootada ku iibsaday damaa la isxaqirayaa oo agoonta waa lagu joogsanayaa ya wata kuu ku dhintay agoontayda aabahood ya inakaygi baa ku dhintay ya ciidamada ayay ku jiraan dadka yagiyo inamadaydii war waxa weeyaan walaalahayow war maa yiro waan ku baryaynaa toban jeer baan ku baryaynaa toban jeer baan ku baryaynaa war nagada dulmiga dulmiga nagada oo agoonta agoonta dulligaysid nagada nagada ilaahayaanu kugu tayna nagada ma oo i karayno ma adli karayno adiga igu laba tiru waa maata adhi kaysay maatana sagaal leef baan ka kaybisaasi war ilaahay kabaq oo kuma kabaq oo aqila kabaq oo ilaahay kabaq yaa oo diintaada eego oo dadka kadda tulmiga nagada maanaan qur-aan maanaan qaday intado meel kacho gaadhigaygu waan ka saari sagaal leef oo keliya ta war ilaahay kabaq ilaahay kabaq oo diintaada eego oo shalay waanu ku halgabayna war halkaya lugayaanu kaaga soo ridayna kiciyaanu lahayn imigana waanu ku garab taaganahay war nagadaa dulmiga nagadaa oo agoontan agoontaa soo saaraysid nagadaa dayar baanu ima iibsan karo ma awoodi karo ya awlaadu nooma shaqayso ilaahay baanu wakiilnay wakiilka ilaahay waanu kuma ka yaab oo yaan lagu xaqiilan yaanu dhulku kugu madoobaanin agoontaada ubadkaaga u quba hawgeynin ya dowladda sharafta laanbaryaynaa hadduu diraysida iyo hadduu ami yahay ya dhulku socdaba ya madaxweynaha ayaanu magan u nahay madaxweynuhuna ha naga qabto isagaa ka mas-uula intaasoo dada ilaahay baa ku ilaashanaya dee sidii ilaahay xooggiisiiyana loola isticmaalin ilaahay baa jira waryaada war hana la daayo war hana laga daayo dulmiga agoontana lagu soo wada hana laga daayo annagii baa agoona agoon agoon laguma dul raro ya ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa warna daayo warna daayo dulmiga naga daa war dhulkaa mas iskugu noqon war masiibaa kugu dhici war ducadii shalay lagu ducayo habaar ha weydaarsan waanu kuu ducayna halkaaga allaha kugu nuura allaha kugu dhowre warna daa markii hore annagu dhulka waxaanu ku aaminay ee aanu nidhi waa ku aaminaysaan maalintii halkaa lasoo yaacee laysugu yimi ee danta guud la jaray layidhi waddadaasaa dantii guud ku eeg tahay ayaanu annaguna isnidhi intaa u hadhay nimankaa ka iibsada waad garatay markaanu intii ka iibsanay dee intiina inna lagaga daba yimaado oo laydhaha dubbay danguud u noqotay horta taas annagu arrin qaladaan u aragna hantida iyada sidaasaanu ku aaminay oonu isnidhi dee intaa danta guud ka baxsanee nimankaa odayaashii leeyihiin ka iibsada oo dee sidaasaanu kaga iibsanay dee haddii intiina in laga daba yimi oo la leeyahay waa danguud dee annagu ma yeelayno mana yeeli doono waraaqahaanu ku aaminayna waa haynaa kuwa iyagiina waa sidanaanu ku iibsanay dee bal ciddii aad leedahay waa dan guud oo dad baan ku soo raraya ina war haddaa dad laga soo raraya baan maqlaya isaga danta guud meenay ka goyn yaa isaga danta guud kama godo miyaa annaga taa iyadan dee si kale mala bahashuu yar raran tahay oo dee si kale aad yar bahlaysan tahay oo yaarinka raxaysasnimo iyo waxbaad malaa sheegaysaa dee annagu bahashaniya tan waa dul taagannahay oo waana ku dhimanaynaa haddii dana loogu yimaado anigu waxaan ahay hooyo dan yara ubad yaryar haysata waxaan ku shaqaystaa xaafadda sheekh nuur kiraan ku galaa hariisad yar baan dubaa quraac yar baan dubaa nolol maalmeedkaygan ka soo saaraa balood yar baan halkaa ka iibsaday oon ku iibsaday maxay haytay sharaf ku iibsaday oon ciise ku iibsaday oon xooggeyga xalaale ku iibsaday waxa weeyaan intii aan iibsaday ayaan tegay xarunta axmed macalin haaruun baan tegay waxaan idhi waan cashuuranayaa casayn iyo caddayn buu leeyay faylkaygu waa nigaa sita kumulkiriyadii baa igu taalla saxeexii baa igu yaalla maayarka iyo maayar ku-xigankii fulinta
كمان ورورة هين وحلا أنا لش مجال ده مركز بتشاد وسوق جورتيد هدي له هاي إدمة محيها طيا دون كصير مجال وده هالكاسانك بحاله استعجب فلي قليه سطح وطاي مري أنت يا ريدة هدي أي الله يكو هيستع والله يحري هالكاسان يقول تيم قبال مسحنا عيدا كقرن كسمال لنا عيدا كشرف في مدين واحد كذي واحد إن طول مية كمان أنا رك صدق أي أنا واحد إن يهر كيس شرف ولاي هاي وحويان ماير كحجان كان لوج اللي يسينه وذن عيدا كنوج اللي مركي دادن واكون وادلنتي ما لها دستان وصاحبناي سي شرف لنا ولا مو هذا ماير كحجانكو وحد حلا ناجها وحد ماير كنا نسيدنا ماير كحجان أنا لا هذا لا يدل ما هذا حلا هل كان معنتا وحي سوي مي تد دن يرى أو أي هاي ستر دباتو دباتو ده هاي ستر حوي دباتو أي كذا عبنايان ماير كعاصمة ده هي ماير كحجانك هكذا عودانه waxay ka cabanayaan dadkan imudu la gudoomiye adiga oo og codki ay ku siisay caasimada Hargeysa adiga oo og dadkan inay yihiin dadkii ku codeeyay majority-goodu maanta in dhibaatadani ku dhacdo waxaan u maleynayaa inaanay qurux badnayn yey qurux badnaanine maantana horan halkan way uga hadleen maantana waa kuwan ka hadlaya waxa weeyaan waxa laga yibiyo dhul sharci leh mulkiyadaanu hayna oo adiga maayarka maayar ku xigeenka wax ogaaya cid walba ku saaxantay oo aan ashuur lagu lahayn ayadoo taasi dhacday ba hadana dhulkii nooca aha aad midna gudoomiye cagaf gelisay amar adiga ka soo baxay la ajilgi imkana waxa wayan maayar waxa aad keentay baan ku yiri cagaf dad kale waxa ku soo reysa anagoo dad maatiya ah anagoo agoomale anagoo danyar leh anagoo hadda la biidan kaga leeyahay baan ku yiri kiibsayna oo shirigiisa ku ibsaday xalaaleed oo sidoo kale keenay Ilaahay og yahay marka waxaas waxa weeye waa xoog xoogna Ilaahay baa leh Ilaahay baa leh anagu Ilaahay baan wakiilaneena ma yar taasuna mid ka soconaysa oo ku suurta galaysa ma aha waxa weeyeen dadkaaga hoos weeg maati maati laguma soo haro agoon laguma soo haro dayar laguma soo haro anagu raali kama yihiin taana waxaan ku xignaa oo ka xignaa waan ku yiri ma yeelayna mana dhacayso mana lagu soo raayay dadkii wax laga yibiyay baa unahay annagu shilinkaygii baanu ku iibsanay maatida la soo raray maatideedina waanu nahay taxaqeedii ku iibsatay ama ay dulmantay ta la soo rarayaan ama waxay leedahay xaq annagu baa waxaanu nahay muwaadiniin reer Soomaaliland oo dan yara shilinkoodina ku iibsaday sifo sharciyana waxna lagaga yibiyay dadka naga yibiyana sifo sharciye ay mareen ma garanayna wax inta qof sharci wax lagaga yibiyo wax de lagaga qaado kale oo haray maba jiraan dadkii iibsadayaashaa baanu leeyahay ee meesha laga iibiyey warqadii laga iibiyeyna waa taatantii guud ee aanu gacanta ku hayno ee aanu indhalaan waxba baanan iibsan markii dantii guud laga jaray ee dadka la siiyey hanfadii hadhay ayay markay taa la tuseen ayaanu kaga iibsanay sidaas aanu ku iibsanay waxaanu leenahay maayar dee madaxweyne mustaqbalka aanu kugu wadnay waanu sahay waa madaxweyne soo ifaya bas kastaan ruuxna waxaan la warbakaasaan madaxweyne ahayn maantana waad naaqustay hoos baad u naaqustay dad baad dadku soo raraysaa ninna waad ka soo raraysaa allag iyo kaad ka soo raraysaa laba nin muwaadin baan ulay allag iyo kaad ka soo raraysaa laba muwaadin baan ulay naqshada lagu iibsanay waa taa minalaan waxba maanaan iibsan waxaan kuleeni maayar tacadigaan laga dah maayar ducaad qaadatay habaara ku bedelan ayaanu kuleenay.